kulan waxaan saaxiibyaal halkani waa dhaanka wararka ku soo dhawaada barnaamij shureedkanan qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona raashka oo soo diraya hanjabaadyo cusub oo weliba aad u culculus ciidamada ukraine oo isu guursanaya jiidda hore ee dagaalka dalkaasi ka jira iyo xoogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi ka taagan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan saaxiib soo dhowow saaxiibyaal sii sheergaray barnaamijka si uu gaaro saaxiibada kaleta adiguna rukumo oo fura gambaleelkeenna dhaanka t v waa mahadsantihiin saaxiib soo dhowaada aan ku bilaabee raashka ayaa waxa uu soo saarayaa hanjabaadyo cusub oo ku aadan reer yurub dowladda raashka ayaa ka digaysa inay xiri doonto dhuumaha gaaska ee ugu waaweyn jarmalka haddii reer galbeedka ay mamnuucaan shidaalka raashka alexander novak oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka raashka ayaa sheegay in tallaabadan oo kale ay horseedi doonto masiibo xun oo ka timaada asaadka caalamiga ah waxa ayna sababi doontaa in qiimaha shidaalka uu markaasi labalaamo uu gaaro ilaa iyo $300 halkii fuusto jarmalka iyo netherland ayaa diiday qorshaha maraykanku uu ku doonayo in uu mamnuuco shidaalka raashka iyo xulufadiisa si ay markaasi cunaqabatayn loogu saaro duulaanka ukraine oo ku qaaday raashka waxa uuna mar hore u hadlay uu sii sheegay arrintani laba ayaan ku guulaysan doonaa in aan wada hadal wax walba ku dhammeeyo in ukraine ay noqoto waddan hoos yimaada raashka ama inaan awood ku muquuniyo tani ayaa waxa ay ka caraysiin kartaa raashka haddii uu markaasi uu ku sii adeego in uu wax ka qabto ama uu tallaabo ka qaado waxa ayna sababi kartaa in raashka uu qaado tallaabooyin culculus oo uu markaasi ku qaadayo waddamadaasi reer yurub haddaan sii eegana saaxiib jabaan ayaa tallaabo adag iyaduna waxa ay ka qaadaysaa ayaa leeyahay raashka wasaaradda maaliyadda jabaan ayaa waxa ay sheegtay in cunaqabatayn dheeraad ah ay ku soo rogi doonto raashka iyo belaruus si loogu cinqaabo ruushka duulaanka uu ku qaaday ukraine dowladda jabaan ayaa sheegtay in cunaqabatayn cusub lagu soo rogayo shakhsiyaad gaaraya ilaa iyo 20 qof oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee maamulka madaxweyne valadimir putin guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka madaxda jamhuuriyadda chechnya iyo madaxa shirkadaha xiriirka dhow ee la leh ee dowladda raashka sida folk group iyo sidoo kaleto transnefed iyo weliba wangar 12 muwaadin oo belarusiyan ah ayaa sidoo kaleeto lala beegsaday iyadoo ay weheliyaan 2 kale oo raash ah iyo 12 qof oo ah markaasi ururada markaasi ka jira dalkaasi belarusiya wararka kaleeto ee barnaamijka ka mid jirana waxaa ka mid ah maxaa ka jira in muwaadiniin u dhashay nigeria ay aadayaan dagaalka ukraine waxaa kaleeto lagu soo warramayaa in muwaadiniin u dhashay nigeria ay aadayaan dagaalka ka socda ukraine dowladda nigeria ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in muwaadiniinteeda la diiwaan geliyo si ay uga dagaalamaan ukraine halkaas oo ciidamada raashka ay duqeymo ka wadaan magaalooyinka waaweyn arrintani waxay daba socotaa warbixino markaasi la sheegaya in la qorayo markaasi tabarucayaal reer nigeria ah si ay uga markaasi dagaalamaan dalkaasi ukraine wasaaradda arrimaha dibadda ee nigeria ayaa sheegtay in safaaradda ukraine ay beenisay inay wax door ah ku leedahay hawsha lagu eedeeyey balse safaaradda ayaa xaqiijisay in tiro ka mid ah dadka nigeria lasoo xiriireen markaasi taasoo muujinaysa inay rabaan inay ku biiraan dagaalka sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda safaaradda ayaa sidoo kaleeto iska fogeysay sheegashada in ay markaasi ay ka codsanayso qof kasta oo nigeria ku dooran in la siinayo qof kasta oo nigeria oo doonayo in uu ukraine aado si loo siiyo markaasi tigid diyaaradeed iyo isagoo markaasi ka qaybgelaya dagaalka halkaasi ka socda waxa ay ku soo beegmaysaa maalmo kadib markii senegal ay ka digtay iska wax markaasi u qabso isku qorshana ay markaasi yihiin si loola dagaalamo dalkaasi raashka duulaanka uu ku qaaday ukraine qodobada kale barnaamijkana saaxiibyaal haddii aan sii eega raashka ayaa dagaalyahano suuriyaan ah geenaya kiyev moscow ayaa askaraynaysa suuriyaan xirfad u leh ka dhex dagaalamida magaalooyinka sida ugu markaasi dagaalamaan ukraine
si ay markaasi ula dagaalamaan Ukraine kadib markii ay ku adkaatay ciidanka Raashka inay gudaha u galaan magaalooyinka. Warkan waxaa markaasi laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan Mareykanka. Xeelheerayaal Mareykan ah ayaa sheegay in Raashku uu howlgallo ka sameynayay Suuriya tan iyo 2015-kii uu bilaabay in uu dagaalyahaano ka qorto markaasi halkaasi, isagoo oo doonaya in uu khibradooda ka dhex dagaalamida magaalooyinka uga faa'iidaysto inuu gacanta ku dhigo Kiev. Markaasina waxaa leeyahay macadda in dagaalyahanada ay markaasi qorteen Raashku, laakiin qaar ka mid ah markaasi saraakiisha ayaa laga soo xigtay in ay raggaasi ay qoranayaan. Saraakiisha ayaa diiday inay sheegaan waxa intaasi dhaafsiisan oo ku saabsan daabulista markaasi dagaalyahanada Suuriyaanka ee loo wada dalkaasi Ukraine. Raashka ayaa waxa uu ku doorbidayaa qorashada ciidamadani gelidda magaalada Kiev ee caasimadda u ah dalkaasi, taas oo ku adkaatay inuu gudaha u galo. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa haddii ay helaan ciidamadani inay u fududaan doonto dhexgelidda magaaladaasi iyo sida uu markaasi gacanta ugu dhigi lahay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kiev. Waxayna wararku sheegayaan in halkaasi iminka ay ka socoto duqeymo lixaad leh oo uu la beegsanayo Raashka, iyadana wararku ay sheegayaan in furimaha hore ee dagaalka uu ku sugan yahay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky. Askar ka tirsan ciidanka dalkaasi Ukraine ayaa waxa ay isku guursanayaan furimaha hore ee dagaalka dalkaasi ee dabcan halkaasi ka socda. Lamaane ka tirsan militariga Ukraine ayaa isku guursaday jiida hore ee dagaalka. Lamaane u dhashay dalkaasi Ukraine ayaa isku guursaday iyaga oo dhigtay markaasi aroos u eg mid military, kaas oo ka dhacay bar control oo u dhow caasimadda Kiev. Duqa magaalada Kiev isla markaana ahaa feeryahan hore ayaa ka mid ahaa dadkii lagu marti qaaday arooska lamaanaha markaasi kana tirsan ciidanka, iyadoo halkaasina lagu arkayay dad kala duwan oo madax ka waddankaasi oo ka soo qayb galay arooskaasi. Lamaanaha halkaasi isku aroosay ayaa waxa ay ka mid yihiin dadkii sida mudadawacnimada ah ugu soo biiray ciidanka si waddankooda ay kaga difaacdaan duulaanka Raashka uu ku soo qaaday. Waxa ayna lamaanahani yiraahdeen horey ayay inoogu qorshaysneyd inaynu isguursanno, hase ahaatee waxaa soo dhacday masiibadan waddankeenin lagu soo qaaday Raashku waxba uma uusan reeban dalkeenna, qalad ayuuna nagu soo weeraray, hase ahaatee waxaa inaga go'an inaynu difaacanno waddankeenna wax walbana aanu ku bixinno. Waqti walba waxaan diyaar u nahay inaynu markaasi u dagaalanno dalkeenna difaacashadiisa. Waxaynu isku guursanaynaa oo haddii loo baahdo aynu ku ilmo dhalaynaa furimaha dagaalka si markaasi aynu u difaacanno waddankeenna. Waddankeenna waa halkii xuduudeennu ay ku duugneed, kamana ahaan karayno in aynu markaasi difaacanno. Waa muhiim, waana waajib markaasi ina saaran in aynu waddankeenna difaacanno. Waxa ayna markaasi arrintan ay soo baxaysaa xilli markaasi duulaanka Raashka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine ay cirka isku sii shareerayso. Gudaana saaxiibyaal, intaasi aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Saaxiib. Halkani waa Dhaanka TV. Saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii sheergaraysid barnaamijka si uu gaaro saaxiibada kaleeto, ay iyaguna ay u helaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dagaalka halkaasi ka socda. Waa mahadsantiin, soo dhawaada saaxiibyaal.